السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو إنسان يا رئيس الميلان ميل كستوى تشوفتين عالم كوحدين صومرين يا سلام غالية يا نهود إن دين صومرين يا وحدين هي شرف يا كرام لين هي إن وحرب عالكن إن أبو جوابو قد أدوين تي وكان ليسي حرق عبد الملك مصعدون أما حرق إن أنت ير إن معلي له إن قد أدويني شغيت ولا عبد الملك وسود ويسين كوباسي سين شاي ساسي سين ود اماني سين وحلا ون في عان ونك دد كدن يرتا ود وقبطه ما انت نبرا بلشد وعلى صفر لسان هاي سنعي افلاقادو يا ضرد لقاف عبد الملك الجدين عبد الملك وحوي ان نسكو داي انو مدي يوم مدى الصوماليه شنط الصوماليه انو مدي عبد الملك ما عن دون دون هي هرقيسه هي مقدشو كريات عبد الملك لكن عندي هي دقيبة دو صفر مي وحنو أقادي عبد الملك إنه شرف كلية على كاي قدم بيك ورنت لا إله إلا الله محمد رسول الله عبد الملك ولا سلو دل كاي كسلو عبد الملك أنا كنت عيل شرف بان كواين أي كرامو سلو دتكنا عاي مشيقي عبد الملك كسو عاي يروب كندا مرايك كسو عاي أن كسو الله قبصة مديرو شوغا إسكندري في دوسوقة تابوان بودري بودري قد عاشر بودري عاشر عبد الملك وني اديو كوليك وخيركا وني رو اديو كوليك عبد الملك وسيبي ما تلادي عروتا دي انو يبي بسكوت ننع كبو مريو يبيو ومقدسو دغال كسودو وتغو ايو عبد الملك وديري ادنا ان برا بروسيل ايان كسو غشا يوروب افلاغاد دو امبو سو غشا عبد الملك ادو سو هذا افلاغاد دي نيسي عبد الملك ما غاديس بولغا يا الله عبد الملك وان كولاي يا صاحب هروسو امو سو نوقي انتن ير اي لاغو خري هرغيسه yan tagay hargeysa lagu xuray nimcayar nimcayar eeg dalkeed lagu xuray nimo hargeysa lagu xuro hargeysa ku dhawaad shacabkeed ba dhex joogta cadu lama joogto waad wada sawo khald mahad qalbi dhagax uga hadli weedo mujaahid Soomaaliyeed aha oo Itoobiya la dagaalamayay oo nin mujaahid aha oo rabay dalkiisa inuu xoreysto gacantayda qabatay dad cadu u gelisay aad iyo aad baan ugu xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay muwaadinka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka loo gacan geliyay ee qof ka hadlayo ay ku jirto inna muwaadinnimo Soomaaliyeed ma arag laakiin idinku waxaad een su'aaf laga deenay sa marka sare Soomaaliland waxay dhaan Soomaaliland waxa leedeen maxay xidhay anta yar Soomaaliland qof dumar weey inay xidhama mid aan ii sheegay daba qadaad weyni dastuurka aan bar u yeela dawladaha caalamka ee Soomaaliland ay ka mid tahay because adigu dastuur ma lihid dastuur ma lihid dastuurka uu xiyo garanmiis dastuur dad aan dastuurka dawaan ku baro amaan ku faafayay dastuurku ma aha mid ragu kaliya taqabta dastuurku ma aha mid dumar ku kaliya taqabta dastuurku mid ciyaal ku kaliya taqabta ma aha dastuurku qof kasta oo muwaadin ah weynu qabto dastuurka soo baro markoo hore dastuur ilaalin ma lihidi dawladaha dastuurka dastuurkooda soo akhri shalay talo waxa Allah ayeen isagu waa cunsur in isagu waa cunsur oo dadkii naciibiyo dadkii caaya maanta aad u cabdi malik maxaad ku caayaysaa sadii shalay ilaa cabdi malik waa nin fiican qadaadu inay su'aasha aad weydiinay waxa weeye dhagiin iyo ftadiin horta ma ismaqlaan ftadiina iyo dhagiin horta ma ismaqlaan waxa leedin in Soomaaliland waxa weeye baad leedin in Itoobiya u raxalaysa Itoobiya aanu marxalayo Itoobiya aniga u raxalaya waa adiga laba safaaradoodba ku yeelay midna Hargeysa ku taala midna Muqdisho ku taala safaaradda Muqdisho ku taala waxay ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya calankii Soomaaliya calankii Itoobiya oo ka dhex babanaya madaxtooyadeeda aad baan ugu xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay anu safaaradda Itoobiya waan iska fogeeyay waxay ku taala magaalada Hargeysa ayay dhexdeeda ku taala in dawladda iska isku qaraysay waxa u taqaanaan qofka mucaaridka waxa u taqaanaan in qofka duu farmaajo uu la farmaajo waxaanu saamaa isaasay dadku xubadiin mucaarid baa u taqaanaan mucaaridku sidaa ma anagu mucaarid baan leenay markasta waxaad aragtaan xisbiyada qaranka oo dawladda u jeedinaya in mucaarid oo ku mucaarid ayuu hadalka kul erun soo jeedinaya adigu taamali kaaga mucaarida guriga lagu soo galaa waa la xiraa Soomaaliya waxaan go talinaya danihiina qabsada danihiina qabsada oo saar isku jecelay iska jecelada reer Soomaaliland meel kasta oo aad joogtiin waxaan leenay one love aad badin jecelahay boqortooyo karaamo iyo sharaf baan idinahay one love